السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسدو جلنكي غيان غوب دونو أمركا ليسو سو نقود وناكسن إيا موقال كالو عصب فضلا هداي غو عصبتا ولا سبسكراب إسار كمن نقو أسحبتي دا داوري إلي جيكو موقال كان لايك إسار وانا ما تسمتين دمان ولا لاكو حيران جنل كيغا ميل والبوع جوكتين وحن إلهي دين كير جينا يانا بد إيا عاف مادنا تكون ولا تان أسحاب تعصب إيا كسو بيرت جنل كيغا نوحان لايك عمفرون كسو دو هذا جنل كوا جنل كينا وامركا لي إيا موقال كالو عصب أما قصة كالو عصب een qisada aan idin la wadaagayo inta aan u gudagelin waxa idin kaga mahadcelinayaa sida aad u jeceshiin inaan 100,000 oo subscribe aan u gaaro ficilan waxaan arkaba aniga maanta rajaynayaa inaan 100 gaaro in idinka aad ka sii darantiin ama aad ka sii jeceshiin inaan 100,000 gaaro maadaama ayadoo aanba gaarinba ay xasuusinaysiin aad i dareensiinaysiin sida aad u jeceshiin inaan 100,000 sida u dhaqsiyaha badan u gaaro een sidoo kale aad ba igu hambalyeynaysiin anigoo wali aanan gaarin waana rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu soo dhow inaan gaari doono insha Allah maalinna aan halkan soo fariisa doono anoo idinkaga mahadcelinayo inaan 100,000 oo subscribe soo xirnay een walaalaha igu soo hambalyeeyay oo kamid yahay walaalkay Hanad aad ayaa u mahadsantaa walaalo insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan dareemay in subscribe-ki qaabku u socday xataa uu isbedelay oo YouTube-ku ku sheegaya subscribe-kaaga duu dhacsan yahay haduu xawli u socdo soo marka 100,000 u dhawaana runtii xawli u socda aada ili kaga mahadcelinayaa waana rajaynayaa dadaalkiina inaa halkaas ka sii wadi doontiin 100,000 in ka badana waa gaari doonaa ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadcelinayaa qalbiyadiina sidaa u quruxda badan een isiiyay walaalaha quruxda badan ee mar walba igu xiran ee dhiirigeliyo ee garabkayga taagan ee ii niyad dhisa ee yiraahdo hore u soco rabbigii isiiyay subxaana wa tacaala ayaa u mahadcelinayaa taani shay idinka idii mahadcelinayaa aad ayaa u mahadsantiin ma garanayo hadda idin dhaho xataa waa mahadsantiin waxaa idin kugu abaal noqo ama aa idin dhaho yacni waa mahadsantiin saa idin dhaho ma garanayo walaalaha janalka labaad imaadeen oo fikradooda ila soo wadaageen ayagana waa u mahadcelinayaa janalkaas waxaan jeclaystay in labada janal ay kala duwanaadaan oo saas isaga aan ku wado maadaama hooyo ahay guriga amuurihiis isaga laftirkiisa 1 hour uu qaataa intaa muuqaalkiisa diyaarinayo laakiin mas-uuliyad markay ku saarantaa hooyo tahay ma ahan inaa YouTube keliya xoogga saartid marka aada idinkaga mahadcelinayaa walaalaha booqday janalkaas oo subscribe ii dhahay oo ii share gareeyay oo dad kale oo asxaabtooda ii baray ayagana aada ugu mahadcelinayaa hadii aan u gudagalo marka qisada maanta aan noo wado qisadan waxay nooga baahan tahay waa sheeko xanuun badan waa sheeko ku dhacday hooyo Soomaaliyeed iska xoogsanaysay qurbaha ku nooleed nolol qurux badan iyo hami fog nolosha kale heed laakiin adduunkan sidiisaba waabaad waxaad ku toostaa adigoo arrimo qorsheystay waxyaabo ama hadaf ama ujeedo buugga ku xariiqday laakiin marka qaar waxaa dhacdo waxyaabahaasoo dhan wax dhaho yacni hore uma soconayaan ilaahayna adduunkan shartiisa ha namuutiyo hooyadan runtii waxay ila soo xiriirtay ayadoo ii soo qortay guri ayaan ku xiranahay aad aan u yaabay waxay igala soo xiriirtay Facebook-ga soo waxaan isweydiiyey qofka markuu guri ku xiran yahay siduu social media u isticmaali karaa dabcan adigaba waa isweydiin kartaa qof guri kugu xiray waxaa isdhahaysaa ama qof guri lagu xiray sidee xorriyad social media inuu dadka la hadlo siduu u awoodi karaa laakiin in xorriyadda lagaa qaado qaabo badan ay u dhacdaa soo waan la sheekaystay waxay igu dhahday qurbaha waxaan ku noolahay 20 iyo dhowr sano waxaan ku dhalay dhowr caruur ah waxaan haystay tiro nolol aad u qurux badan maalinkii waxay tiri aan qurbaha soo galay ilaa yoomina hada oo qisadan ay igu dhacday waxaan ahaayay tiro hooyo shaqaysato hooyo weligeed aanan fadhiisanin xataa waxay dhahday hadii umul aan ahay umusha markii xoogaa aan soo kabsadaba horaan shaqo ka aadi jiray because waxaa iga dambeeyay tiri dad duruufaysan sidoo kale waxay dhahday gabar hadii tiraahdo nin ayaa isku haleynayaa nolosheeda hore uma soconayso macnaha because dad badanaa kugu hareereysan qofka bini-aadamka ee nolosha aad la wadaagaysid keligiis hadaa isku haleysid wax walba ma buuxi karo baahidaada bini-aadannimo ama baahida kugu jirto ma kamili karo
macnaha qofkaas baahidaada ma dhammaystiri karo si kastuu kuula dadaalo. Marka waxay dhahday anigu qof saasaan ahaa iska shaqaysato qurbaha dhowr iyo 20 sano isaga nool. Waxaa raacday ay dhahday waa meesha ay sheekadeedu ka bilaabatay. Muddo markaa shaqaysanayay aniga iyo xaajigayguba laba qof oo waxaan ahayn subax walba day risqooda raadsado soo shaqaysto aanan ceyr iyo ilmaha inay ceyr ku qaataan iyo aanan isku haleynin oo laba qofu ayagu noloshooda inay ayagu labadooda lugood ku istaagaan jecel. Waxay noloshii sidaas ahaataba dhaqaale ayaan arursanayay dhahday oo dhaqaalaana soo galay fiican. Waxaan ku fakarnayay dhahday waddanka aan ku noolahay oo aan ku noolnahay oo ka mid ah wadamadan qurbaha qaybo ka mid ah in aan ku fakarnay in aan guri ka gadano. Ilmaheennuna markaan way soo weynaadeen oo cunugeygu ugu weyn waa dhowr iyo 20 jir. Muddo fara badan aan waddanka marka ku noolnahay adigu markaa ku fakarnayay dhahday inaan guri ka gadano waddankii oo hamigeennu uu heerkaas uu gaaray dantun ay noo saamaxday ayaa waxaa dhacday dhahday guri ayaan waxaan ka iibsaday tiri dadkan madowga ah. Markaan dhul gurigii ka iibsaday dhahday nin ajnabiyo madow ah ayaan guri ka iibsaday oo iska sii iibinayay. Kabacdi waxay dhahday ninkii markaa gurigii ka iibsaday intaana horta guriga la wareegin ayaa waxaan ku iriyay tiri maalmaha ka mid ah xaafadan ama eriyadan yaa u badan. Markaas wuxuu igu yiri Soomaali baatuumiya Soomaalida saas ah miyaad neceb tahay, macnaha dad dhib badan may ku ogyihiin ma garanayo. Ana marka waxaan eriyay tiri jinsiyadayda dad ka soo jeeda Soomaali ila ah ama ha dhib badnaadaan ama ha dhib yaraadaan, damiirku sii waa inaa iraahdo Soomaalida oo noocaasa macnaha ka carara. Anigana ficilan waxay dhahday ma aanan jeclayn meel Soomaalida noocaasa Soomaali bantumetri ma aqaan Soomaalida noocaas ay u badan tahay ma aanan jeclayn. Marka waxaan asaga ku iri maya Soomaalida dad fiican waaye, dadkayga waaye, may dadkayga ma ka cararay. Ani marka muhiimadeydu waxay ahayd inaan dadka Soomaalida meelay ka fog yihiin inaan dego. Meeshaan marka ama xaafada aan guriga ka gadan rabo eriyadeedu dhan dad cadaanaa degan. Markaasuu wuxuu igu yiri halkan waxaa u badan dadka waddanka iska leh, dad cadaana u badan, waxaa ka cabsati malahan, xaafadan amni waaye. Markaasuu wuxuu igu yiri adiga cadaanka ma ka heshaa mise waa neceb tahay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri Ingiliisha marka ku hadlaynaayo tiri aniga isaga waxaan ku iriyay tiri erey Ingiliisha waxaan ku iriyay tiri I like meeshaan ka dhihi lahay, aan waxaan iriyay tiri macnaha ma ka hela camal. Ani marka waxaan rabayay dhahday inaan dhaho markuu idhahay ma ka heshay waa ka helay inaan dhaho. Markaasaan I hate yiri Ingiliishkan waxaa laga yaabaa sidii loo baahnaa inaan u dhiine Ingiliishkii al-abaadir ree lagu ka saayay haddii lagu Soomaaliyeey u dulqaadayaa. Marka waxay dhahday ereygii markaa ku dhahay ani meeshaa ka rabi waa ka helaa, aan waxaan eriyay tiri kama helo macnaha ma jeceli camal. Ani marka waxay tiri Ingiliishka waan ka saa 22 salaam waddanka ku noolaa laakiin mashaqadu waxay ka dhacday tiri de qof bini aadanaataa marka qaar erey baa sidaa u rabtid si aanan ahayn aa u dhahdaa. Kabacdi waxay tiri gurigiyaan sidii ku gatay. Markaa ogaaday eriyadoo dhan dad cadaan inay degan yihiin ayaan gurigii gatay. Gurigii markaan gatay tiri salaam min qawli rabbiraxiim. Lacag marka waxaa dhacaysay tiri guriga markaa la wareegtid lacag taqsiid la dhaho ama yaryarayn in carabiga kuroonahe yaryarayn la dhaho oo aad bishiiba qayb dhiibaysid guri kalena waa deganahay tiri uu ijaaran anigoo guriga u soo wareeganay tiri oo laakiin iska naashnaashaayo waxyaaba badan ka bedelaayo. Aaba waxaa ii bilowday tiri weerar cirka iyo dhulka ah. Tilaabada aan qaadaba ama naaga idaba socoto ama nina idaba socdo gurigaygiyaa laigu soo weeraray tiri. Gurigayga marka laigu soo weeraray weerar oo weli la ihelay ma jiray dhahday. Banaankan waxaan kula kulmay tiri dad idaba galaayo. Maalin kale wiil dhalinyarahan la kulmay oo gaari igu sugaayaba gurigayga hortiisa. Maalin kale sidoo kale waxay dhahday aniga iyo xaajigaynoo baxnay oo casho aadnay aa gaari iga daba ordaayo aan arkay tiri. Naagaa saara naagtaas marka horaan waxaan ugu arkay tiri gurigayga iridiisa. Naagtii markaan arkay qaab action ah oo waxay dhahday macnaha inay idilayso sida in qofku uu macnaha ku dilaayo kale action ah waa ku dilaa camal ah ay dhahday tiri waa qalqalayay dhahday odaygeygan u sheegay
adigayga markaa maxaajigaygu wuxuu idhaahday waa u sheegi jiray broblemka meeshaan ka jiro iyo broblemka laygu haayo wuu ogaa. Wuxuu idhihi jiray tiri waxaan adaa isku qufushay cid ku raadsanaysa ma lahan, waxaan iska dhaaf. Aniga waxay tiri shaqada inay aada isku dayi jiray oo qof shaqaysata ahay oo gurigii ay degi laheedna laga rabo lacag yaryarayso kana ka guuri la oo dhibaato ku bilaabato, war xaggee beladu ka jirtaa, war xaggee la iga soo weerar ah isleeyahay tiri. Kabacdi waxaa dhacday in odaygeygii uuba ii fahmay in aniga aan stress qaaday oo buuq igu furan yahay. Mar walba waxay tiri oo banaanka aan istaago qof unbaa igu sugaaya. Maalin kale waxay dhahday gabadheeda inta shaqada iga keentay maya, intay shaqada iga soo martay ay rabtay inay iqaado, ayadoo markaa banaanka igu sugeysa aan soo baxay. Markaas waxay tiri hooyo waa kuu soo noqonaa meelaan ka degdegsanahay. Anigoo waxay tiri xafiiskii ama shirkadii aan ka soo baxay ayaa waxaa dhacday tiri gabadhii inay iga tagtay. Soo waxay tiri naag ordays oo iisoo degata arkay ilaahay amarkiisa markiiba albaabkii ay furmay tiri qaybta shaqadaan ku carare. Saas waxay ahaataba ninkeyga wuxuu idhahay tiri waa isku buuqday, waa waalatay, saan dabiici kuma tiid, ordoo meelahaas Afrika aad Afrika aaday tiri. Ayaanay ma qof waalana ilmihiisa korsa koro, diyaarad kori karo, ismaamuli karo, wadamada Afrika mid ka mid a imaaday, bal stress iyo buuq hadduu igu jiro waa la arki doonaa ha ir. Dee wax stress iyo wax buuq igu jira aniga waa is ogaha ma lahanay dhahday. Waa soo noqday tiri dhowr bilood aan maqnaaday, haddaan soo noqday sidii dadkii ii raadsanayaan. Kabacdi waxay tiri anigoo yaaban oo isla gurigaana lacaga kugu socoto, kaasna lacaga kugu socoto, waxay tiri gabar aan yacni aada isugu fiicnaynaa tiri anaa guriga kula raraaye, soo bax ku caawinayo guriga aan sidii ku guurno. Kii markaan degnaye tiri kaba sii daranba, meel walbo waxaa ii taaganay tiri dad aniga daba ordaa ilaalinaayo, beri maa dhimane, beri dambe maa lagu dilaa oo nafta lagaa qaadaa. Aan ku jiraahay tiri odagaygii haddaan iraahdo walaalo macaanu saana ay haysato na walaalay waa isku buuqday, waxaan aashiyagiisa waxba kama jiraan uu ileeya. Anigii oo dhan waxay tiri aad aan murug ii saameysay, dhahda because wax ila fahmaayay dhibaatadan i haysata ma lahan, shaqadii aan aadi waayey dhahday. Markii shaqadii aan aadi waayey maalin kale haddana markaa odaga cashada u raacayay tiri habeen anigaa baawurka wadaayaan erisaa attentionka ula socdo ama dhaqdhaqaaqa, waaba naagti o idaba ordayna arkay tiri. See ku ogaatay aan dhaha markii ilaa waa su-aal isweydii karee eragii aa tiri inay sheekadan ka dabaqtamayso. Waxay tiri ninkii madowga ahaa wiilkayguuba la saaxiibay, roog guriga laga fiiqaayo marka iga rabay. Markaas wiilkayga markuu la saaxiibay wuxuu yidhi hooyada dadka caddaanka ah way neceb tahay. Halkaasaan ku ogaaday tiri marka waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan guriga isaga qufulnaado. Waxaan sameeyey tiri inaan meel walbo aan ku soo xirxiro kaamira gurigayga ka mid ah. Marka waxay tiri hadda gurigii unbaa isaga dhex xiranahay, ma bixi karo, shaqadii waa kasoo fadhiista, ma shaqaysa karo. Qof waxaan ahaaye tiri xoogsato oo xooggeeda maalato, hadda waxaan ahaaye tiri naa guri un ku qabaysan ayaga yaan ka cabsanayaay tiri. Meel walba kaamiraan ku xiray tiri. Maalin waxaa dhacday tiri xataa albaabka inta lii soo garaacay ilmahayga aan eriyay tiri hooyo qof aanan ogeyn ha ka furinina, oo markii albaabkii aan kaamiradii fiiriyana waaba wiil meesha igu sugaaya markii laga furuwaa inta cararay uu gaari galay tiri. Mar walba gaari asaga dhan qam ah yacni meesha gurigeena aan ka baxno igu sugaayay tiri. Marka qaar ilmaha markaa madrasada ama waxbarashada la geynaayo meeshaa laigu sugaaya waxaa laisleeyahay tiri hadday soo baxee hagaad. Xataa ilmahaygii dhahday waan saari waayey dhahda baski sheekadaasa i haysato. Waxay tiri communityga waa aan la wadaagay oo dee wadan walbo qurbaa lagu noolyahay community uu leeyahay waa isku buuqdaa lidhaa waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Waxaan eriyay tiri walaalayaalo kaalayo sheekh iyo shariif waxaa leedihiin u taga qoladan caddaanka aho igala hadla. Ani eragaas wuu iga soo fagtay, igama aysan ahayn inaa dadka caddaanka necbahay, ficlan waa dad yacni aanan kugu soo xadgudbeynin ilmahooda tarbiyaysto. Anina waxaan ka cararaayay tiri ilmahayga inay soomaali iyo dadkan oo maxaa la dhahaa ilmaha caddaanku ilmahooda way xakameeyaan waqti go-anay banaanka aadaan, laakiin dadkeena kale soomaalida waxay tiri isku dhexyaac waaye. Cawadoo kale waxaa laga yaabay canugaagiyo ama waxyaabahan maanka duuriya isticmaala ama nolosha ka dhacay inuu kuu soo laabto. Marka waxay tiri saas darteed ayaan u weydiiyey ninka, ma aanan rabinay tiri meesha soomaalida u badan yihiin, bikos soomaalida qaar xunaa ku jirta, dadkeenoo dhan maaha. Saasaa uga cararaayay tiri intaasoo sanaa wadankaas ku noolaa nabadgelyaan ku haystay, nolol kaala aragaan ku haystay, hooyo shaqaysataan ahaa, maantana guriyaan ku xiranahayay dhahday, oo dhibaatadaas ayaa igu dhacday.
kulay wax kale u qaban karno malahan aniga waxaan u balan qaaday ina idinka idinla soo wadaag doono si aan u soo duceysan marka qof afkiisa lagu jiro maadaama ilaahay inta lagu kulmiyay allahu aclam marka walaalahay u soo duceeya in ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda uu muujiyo wixii tala ahna soo siiya waa hooyo dee guri lagu xiray cabsanayso hadii meeshii ay ka carar laheyd ama ay soomaaliya aadi laheyd hadda iyo koowii guri meeshii ka gadatay marka wixii tala ah iyo ra'yi soo siiya wixii dhiirigelina sidoo kalena u soo duceeya halkaasaan jeclahay inaan sheekadeedii kusoo gabagabeeyo runtii hadhayalsanin waa sheeko xanuun badan waddan aad ku nooshahay ama meel aad guri ka gadatay oo aadan wax ammaana ku haysan oo aadan banaanka u bixi karin oo aad macnaha amni darro dareemaysid oo gurigaagiyo dhan aad kaamira ku xirtay oo meel walba aad u dacwootina lagu dhahay adaa isku buuqday dadkii kugu dhowaa oo familkaaga ahaa siiba xaajigaagii uu ku leeyahay adaa isku buuqday anigana shaqada waxaa uga joogsaday dhahda mar gabadha baawurkeedan raaca mar odayga baawurkiisan raaca waxaa laga yaabaa anigoo la ii wado yacni xabada inuu la ii wado in ayagana la dilo marka saas darteedaan shaqadii oo dhan isaga daayay waa cabsaday ayaga laakiinse lama ugaarsado ama lama dabagalo aniga waayo qof kale ugaarsado aniga waayo qof kale daba socdo marka iisoo duceeya aniga waxaan kula taliyay inay adkaaru sabaax akhrisato adkaaru masaa akhrisato mar walba ilaahay bariso in ilaahay subxaanah wa tacaala shartooda uu muujiyo hadhayarsanina dadkan ajnabiga mar hadday ku daba dhigtaan noocay noqdaanba ha noqdaane haddana ay kugu arkaan inaa cunsurnimo ay kugu jirto ficlan meel walbay joogaan ama carab ha noqoto ama dadkanka reer galbeedka ha noqoto waxaa laga yaabaa inay nafta qofka dhaafiyaan marka hadhayalsanina usoo duceeyo in ilaahay uu garabkeeda istaago in ilaahay iyagana ay allah abuuray shartooda uu muujiyo halkaasaan jeclaa inaan sheekadii kusoo gabagabeeyo maamada soomaaliyeed ee dhiban wasalaamu calaykum waraxmatullaahi